السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا له يجوان إذا السلامي سود وهذا صبح نمو وناكسن أما برق نمو وناكسن وحد لي ميل بدون ده في ذك شوكتان وحنا ذل لي هاي إلهي سبحانه وتعالى ما شوكتن هيدن كوار ساقو أمن غير قوى عافي ما رشي بروق هيدن كسيو كو من هذا يستمر قد الله كقادم وحد لي سود وهذا إن مربو حد هذا إن نصب ذي قصوين ك haddaba qisooyinka sababadii ay ugu dhahdeen oo qisooyinka maareeyay waqti u sameey oo jadwal u sameey oo maxayta waxaan isku dhixiyaa ama insha Allah walaalaha aad qurux badan aad tihiin oo maareeyay yani garbaha aan ku duulaabo waa adinka een inaan wax kala baangeeyo oo waqti u sameeyo waa wax aad qurux badan ahaantii waa talal leesimid ugu fiican marka soo dhawaada insha Allah warkiina jira meel madax ka sareeyso la salaaxay jirtaa maya amar dowla mudacni fidi dabaal la yiri insha Allah nidaam aan u sameeyna qisada haduu almad qisada xanaahan oo bilaaba insha Allah ee ahna gabdhii wanaagsanaa ee saxaabiyadka ah ee ku dayashada inoo gu jirto inaan ku dayanan la rabo gabar kamida qisadooda qisadeedan oo bilaabi doona insha Allah marka jadwal aan u sameeyna xilli ayaan soo gelin doonaa biidnillaah haduu ilaahay idmo maalin walba dhuhurki inaan soo gelin isku daya haduu ilaahay ii qadaro waya ahay masuuliyadan haya marka insha Allah waa iska dhaafay leesinimada iyo waxa ay la daarateen soo dhawaada asxaabi marka waxaan noo wada maanta in umul mu'miniin mid kamida ahna Khadija bint Quwayl ilaahay subhanahu wa ta'ala ka raali noqdo ayaan qisadeedii insha Allah waxay leedahay siiro dhan ay leedahay qayb kamida mid ugu horeysa ayaan insha Allah noo soo gudbina hadoo ilaahay idmo waana kuwa loo baahayna ku dayno run ahaantii gabdha ah in xilli jahli ah oo ma sha Allah ayagu way naga ficnaayeen oo Ilaahay baa nabi ka soo dhex saaray laakiin xilli jahli ah asnaamta la caabudo ay noolaayeen hadana iyadoo noolba Ilaahay subhanahu wa ta'ala lugu yiri Ilaahay baa ku soo salaamay guri jannada lagaaga dhisay subhanallah Ilaahay subhanahu wa ta'ala ma aragtay in kulli ma gaarinay hanaga daba dhaweeyay baa hanaga gaarsiin leena insha Allah marka qisadaas aan noo wada soo dhawaada hadaa doonaysaan qisooyinkaas quruxda badan een gabdhahaas wanaagsan qaabkay u dhaqmi jireen sidii ahaayeen inaan ku dayana la rabaahe kan haleedanta arko hana la shargareey insha Allah Khadija bint Quwayl waxay ahayd gabar aad u wanaagsan oo ma sha Allah tabaarakallah kitaabki Ilaahay lagu sheegay gabdhaha dhameystirmay ee Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay ayay maartay u horeysa ay kamid tahay een waxay dhalatay sanadkii la yiraahdo Caamil Fiil 15 sano ka hor ayay dhalatay ee nabigeenana waxay ka weynayd 15 sano markay guusanayay waxay jirtay 45 sano 15 sano Caamil Fiil ka hor ayay dhalatay marka waxay ka dhalatay reer hanti leh oo maaragtay magac leh oo dacidaha ama meeshaas markii yaani maar dadkii ugu sharafta badnaa ama loogu jeclaa qabiilada qabiil kamid ayay ka dhalatay marka waxa dhacday markay soo gaartay 15 sano ay soo dhaaftay inuu guursado nin la yiraahdo Abu Hala abhaalo waxay u dhashay gabar la yiraahdo Hinda een iyagoo dhaqmaya oo Hinday u joogto oo maasha Allah ah ayaa Abu Hala waxa u timid qadartii iyo waqtigii uu dhintay waqti kadib waxa soo doontay nin kale oo la yiraahdo Atiq bin Abit la yiraahdo ayaa soo doontay ninkaas waqti dheer ismiye qabin dabcan ma dhiman laakiin way kala tageen waxaaba umay dhalin oo imey u dhashay siradu ma sheegin waxay dhashay gabadhaas ay Abu Hala u dhashay markaas Khadija iyadoo laba nin soo furtay ayuu waxay ahayd gabar boqorad ah oo nin walba uu hanqalka u soo taagaayo nin walba uu soo doonaayo ya iyadoo iska joogta oo xilligaas quruxda badan ku jirta oo markaan nin uusan qabin ayay waxay ku riyootay habeen habeenada kamida antay seexatay nuur ka soo degay samada ee gurigeeda ku soo degay masha Allah gurigeeda ku soo degay ku riyootay nuurkii sidaas u faafay yaani gurigeeda ayuu sidaas u balaariyay iyadoo iftiinkii riyada ku dhex jirta oo yaani iftiinka intu leeyahay la yaaban ayay soo toostay markay soo kacday mise waa gurigii oo mugdi ah oo riyada wax riyi ahaa way ku riyoonaysay waxa jira nin la yiraahdo Waraqa bin Nawf oo ilma adeer ay ahaayeen iyada ahna nin weyn oo diimihii hore iyo kutubadii hore yacni akhriya ayuu ahaa oo diimihii hore haystay buu ahaa oo meel yacni kitaabadiisii wuxuu ku akhristay ayuu ahaa ninkii bay u tagtay adeerkeed ahaa in adeerkeedna wuxuu ahaa
dadka agtiisa qaaliga ku ah ayay ka mid ahayd oo soo dhaweeyay. Markuu soo dhaweeyay, ayay wuxuu ku yiri Khadiije ay soo dhaweeyay in adeerteeda saaka maxaa ka cusub. Riyadii bay u sheegtay xal ay ku riyootay. Maadaama marka diimihii hore iyo kutubtii hore uu haysto, yacni wuxuu yiri isla markiiba wuxuu yiri haddii Ilaahay ku rumay riyadaada, gurigaaga waa gurigii nebinimada ayuu dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa gurigii hee, gurigii nebinimada. Ayadoo marka loo soo fasay riyadeedii kuna haysata qalbiga ayay kasoo tagtay gurigii waraqa binu Nawf iyo adeerkeeda. Waxaa dhacday marka maalin kale oo maalmaha ka mid ah, iyagoo meel wada jooga dumarkii maaragtay Quraysh oo dhan, ayaa waxaa u yimid nin Yuhuudi ah oo qaylinaya. Markaas wuxuu ku yiri waxaa soo dhowaatay xilligii uu imaan lahaa nebigii la yiri waa qaatumul anbiyaa, oo nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee talow waa tee tan gurigeeda kusoo dhoweyn doonta oo ninkaas guursan doonta, ayuu yiri. Haddana ayada marka riyadii hore loo fasiray laguna yiri gurigaaga waa guriga nebinimada qalbigay ku haysatay, haddana erayga ninkaas uu dhahay dadka dhigba jarq umay siinin, balse ayada saameyn gooni ayuu ku yeeshay. Maasha Allah. Khadiije waxay ahayd gabar aad u qiimo badan reerkooda dhexdeeda oo aada u wanaagsan. Nebigana waxay meel ka ahaayeen ayada walaalkeed oo la yiraahdo Cawaan bintu Khuwayl la dhaho, oo walaalkeed ah, ayaa wuxuu qabay Safiya binu Cabdimudallib, nebiga eedadiisa ayuu qabay. Khadiije walaalkeeda wuxuu qabay nebi Muxamed eedadiisa ayuu qabay. Marka halkaasi dad xidid ah oo ehel ah oo yacni isyaqaana ayay ka ahaayeen. Wanaagiisa iyo wiilkan aaminka oo Maxamed Amiin la yiraahna way taqaano, halkaas way ka garanaysay. Maasha Allah. Waxaa dhacday marka maadaama nebigu uu soo koray, awowgiisna intuu ay abaar soo hayay uu dhinto, adeerkiis uu kusoo wareejiyey, Khadiije waxay noqotay gabar ganacsato ah oo cidooda dhexdeeda ku leh, yacni maaragtay ku ah gabar sharaf leh, ahna gabar ganacsata ah oo maasha Allah ganacsigeeda Shaam iyo halkaas loo qaado, la safriyo, lacagta la soo celiyo, xoolaha la qaado, rag ayaa u shaqeeya, ma la socotaa? Marka markii nebigu uu soo koray, xoogaa awowgii dhintay, adeerkii uu soo koriyey, ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu ku yiri Abi Daalib baa wuxuu ku yiri nebiga sallallahu calayhi wasalam, wiilkaygiyo waxaa wanaagsanaan lahayd maadaaba adduunkuna uu nagu yar yahay, duruufo ay iska jiraan, annaguna famil weyn aan nahay. Abi Daalibna wuxuu ahay reer bini Cabdimudallib, ninka ugu ilmaha badan, ugu owlaada badan, haddana ugu hantida yar ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi maadaaba culays iyo cariiri iska jiro, waxaa wanaagsanaa lahayd wiilkaygiyo Khadiije bintu Khuwayl inaad shaqo ka raadsato ood u shaqeyso, si maaragtay raggaa shaqeynaya ay hantideeda qaada adigu mid noqoto, halkaasna wax nooga soo galaan. Marka wuxuu yiri adeer sidee ima wajigee maarat way ficnaan lahayd aan maaragta ugu cod dirsadaa maaniga, sidee markaasuu ku yiri nebiga wuxuu ku dhahay, oo markaas nebi ma ahayn laakiin dee nebiyaan dhahaynaa, nebigeenna waayey, wuxuu ku yiri hadduu Ilaah iigu talagalay qof bay ii soo diri doontaa, ayuu ku yiri. Warkiisa ugu sii ordaayay Khadiije ayuu u tegey inuu Maxamed yacni adeerkii inuu sidaa lahaa, oo Maxamed la lahaa shaqo maad ka weydiisatid Khadiije. Waa Khadiije oo maqlaysa awal wiilkan wanaagiisa yacni aaminnimadiisa waxaasoo dhan kor kale socotay. Way soo dirsatay oo qofay usoo dirtay oo wixii tiri ha yimaado. Waa loo geeyey, waxay ku tiri waxaan maqlay aaminnimadaada iyo wanaagaaga, marka waxaan rabaa inaan ku shaqaaleysiiyo oon shaqo ku siiyo, oo wixii aad heli jirtay ilaa nebigu wuxuu ahaa inuu dadka ariga u raaco, ayuu wuxuu ka qaadan jiray mushtaaqad yar iyo lacag yar, kadibna wuxuu sii jiray adeerkiis oo ilmihiisa maaragtay ay badnaayeen oo ku biirin jiray. Marka wixii tiri wixii aad lagu sii jiray wax ka badan baan ku siinayaa, waa inaad ii shaqeysaa. Okay buu ku yiri, adeerkiisa usoo laabtay buu u sheegay, adeerkiisana aad ayuu ugu farxay. Maasha Allah. Safarkii koowaad ee loo dhiibay nebiga waxay ku dartay wiil la yiraahdo Maysara oo u shaqeeya iyada, ayay ku dartay. Way baxeen, markay baxeen ayaa waxaa dhacday oo sii socdaan magaaladii markay saa u sii galayaan safarka ay ku sii jiraan, ayay waxay sii mareen nin raahib ah oo la yiraahdo Nasuura.
أي سي مرين رهيب كان مركب وحا جرانا أي ميسرة ميسرة يا سلامي مركب مجالة دي لتجنين كي معناها تشوقي إن ميسرة سلام نينك رهيب كأها مركب سوح وكويري نبي يقول جيت هل كان كويال أو هروين أي هوستي سفليستي وحكويري رهيب كي كاس كل سعودة هيو يهاي مركز كويري وان عربات أو قريش كمد أه أو مارك سفر كي علاقته إلى وضع مركز ويري إن جيت كاس ما فلست إلا النبي ما هن قف كل ما فلست أيو يري ما سر ومغليا مركز كويري السؤال أيو ما سرك وعشه ويري إن ده يسمع عسيهين عسان مرير إن ده يسمع مركز ويري ها مركز ويري إن أديك السؤال وكويت يو ساس مية هاي على ما تسمع ليه مركز ويري ها هو وأسر ويري وأسر إن أرجع سمرك ما يسر مال أيو كلك سدي وأي بحين سوق أي تجين سوق مركز تجين علاب تجدين أيو وحو يري علاب أي ننكل أي نبي سوق لافين مركز سوق لافين والنبي وحو ننكي وحو كويري نبيه وحو كويري كدار لا تأي عصو كدار إنا وحس داس أهين مركز سويري ولقي كم أنا دارم إنا كدار تأسنا متنا متشعلي مركان أق مريان وتشجيان كل حصدا إيه هيقول دارين أيو كويري هيقول دارين أيو كويري مركز ننكي وحو يري ما يسر وحو كويري كان وين نبيجي أي شيء جيران علوم ماذا ينا اللي ولقي استكما وصل دارنا سلامته ما نتشعلي أيو يري أنت مركون ننكي كويري أيو وحو كويري كان وين نبيجي أي شيء جيران علوم ماذا ينا شام يا لتشوجا هدبا فيديو إنه إرادة مرة بو ما يسر مركز صور نقدين أو أي كائن سفر كي أو مجال ذي مكان صور نقدين أيو مركو أتقو قديشو وحي أو كوي رهدو قيب تضم بي أي إن شاء الله نغب الله من دولتا حالا شر غري هنا للي غري وهذه فرحات إيا رقب إذن كو هاي سجح عيل إيا رابطان إذن كو هايان قبله وناك سنة إيا سحابيات كأها إيا نبي محمد حل جيسي جوغي أم المهمنات أها قابك يؤلاق مترين يوانا جودي مركي صور نغطة إن شاء الله صفر كو صور نغطة أي نوع بالله من دون طاعة اللي بالبوتشوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.